بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. وأنا السلام يا شعبك الصوماليات من البواد شوكتان يا قور والبيدي تاي يا سوى البواد نوم مغلي سامبا هل كان راديو كل مس واللي سوايي بريا كلام مغنيني بلشي هاي من نبط با درو فجر أود ويلكم باك والله صور نقضي هذه أدبان ربان دي سلام يا صحابتي إذا غالقة runtii waxaan doonayaa laba qodob inaan ka hadlo hadii Allaah wuu dala idmo Xasan iyo Beesha Hawiye oo dowladnimada Soomaaliya ayagoo ku dhumanaya leh dowladda waxay la diraysaa Al-Shabaab iyo qawaarijta ayagoo awooda inay magac qabyaalad ee Hawiye ay ku dagaalamaan maadaama hubkii dowladdu ay haystaan dhaqaalihii dowladda ay haystaan ayay waxay dagaalka ku dabaqayaan magacii dowladnimada waan u jeednaa waan aragnaa waan daawanaynaa mana yeelayno waan ka hadlaynaa in lagu dabaqo magaca iyadoo leeyahay qawaarij baa la diraya war qawaarijta aad la diraysan waa wiilashiini waa hawiye 190 al shabaab hawiye u badan deegaanada ay joogan waa deegaanada hawiye 199 waa kuwa gabdhihiina xoog ku wasaaya waa kuwa gabdhihiina godobyada u sameystay waa kuwa gabdhihiina garoob iyo gabdho u kala saaray iyo kuwaasna dugsiga garoobada liyada kuwaana dugsiga gabdhaha liyada qodobka labaad oo aan rabay inaan ka hadlo wuxuu yahay nimankii cabaad weynta ahaa ee SNM oo cabaad meel walba la taagan la dowlad baan nahay qaran baan nahay qaran baan nahay dadad qaran tahay orod gurigaaga qaran ku noqo ma nin gurigiisa baad qaran ku noqonaysaa ma nin dhulkiisa baad xuduud ku noqonaya way diideen dhul baantay in dhulkooda xuduud uu ku noqdo way diideen orod xuduud cusub samayso oogtag imisa lagu lahaa danta ku geysay ninkii ku hanjabayay 2015kii lahaa dhul baahanta waa laynaya ee habar jeclo maxamuud xaashiba cala calaaya wuxuu leeyahay furuhu nabadu wixii yaalaan garow iyo laascaano iyo boosaasay iyo ma yaalaani og bay maanta yaalaan deegaankaaga ciidan lagu ururinaya furaha nabadda wili gacmihiinu ku jiraa ee hadduu gacmihiina ku sii aad tallaabo soo qaadaan oo og aad ka soo tagtaan waxaad ogaan doontaan in meel xun aad ku dhacaysaan waanidi salaama asxaabtiida qaaliga barnaamijka noo sheer garay si gudbiya garcia asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro aad iyo aad baan dhamaanidii salaamaya waxaan idin leeyahay waxaan oo wanaagsan dhammaan meel walba joogtaanba waxaan idin leeyahay soo dhawaada asxaabtiida qaaliga ah waxaanu ka hadli doonaa haddii allah uu dala idmo dhowr qodob oo aynu iftiimin doono bulshada soomaaliyeedna aanu iftiimin doono hawiye oo ku dhumanaya magaca dowladnimada kuna dagaalamaya magaca dowladnimada maxaa marka ku kalifaya hawiye inay ku dhuuntaan magaca dowladnimada axmed waa ku salaamay yuusuf waa ku salaamay dhammaan waa salaamay barnaamijka sheer garaya sii gudbiya garcia asxaabtiina kale si dadku barnaamijka u gaaro sii tuurtuura gruubada ku tuura asxaabtiina u tuura si aan u gaarsiino inaan hawiye fahansan nahay magaca dowladnimada lagu dhuumanayo ee la leeyahay dowladdu waxay la diraysaa qawaarij lama diraysee hawiya u badan 190 waa al-shabaab islaamahoodu waa al-shabaab hooyooyinkoodu waa al-shabaab aabayaashoodu waa al-shabaab shalay mooryaan bay ahaayeen maantana waa al-shabaab marka hawiye cidan ahayn oo shabaab ma jirto deegaanada hadda ay joogaana 190 waa hawiye marka miyaa la oran karaa maxay u joogi waayeen Soomaaliland maxay Puntland u joogi waayeen maxaa dhulka hawiye kale ku koobay soo dhawaada asxaabteeda qaaliga barnaamijka noo sheer garay maxamed deeq waa ku salaamay aad baan ku salaamay aad iyo aad baan waxaan ku hormaraynaa marka ugu horeysa dhinaca iyo hawiyahan ku hormaraynaa hawiye waxay moodaan inaan anagu fahansanayn waxay ku dagaalamayaan magacii dowladnimada ayagoo qarashkii iyo dhaqaalihii dowladnimada lagu helay ayagoo wata iyo hubkii iyo rasaastii lagu helay qaranka soomaalinimada ayay waxay ku dagaalamayaan magac qabiil markii ciidanka qaranka la burburiyey oo la baabi'iyey oo miinooyin loo dhigay oo la kala guray oo la baabi'iyey baa waxa dagaalkii loo wareejiyey magac qabiil Xasan markii uu yiri tolo ayay reer Abtiga iyo Xawaadlow kaca iyo Hiiliya Habar Gidir baa dagaalami weysay Abgaal baa dagaalami waayey gabdhaha ilma adeeradiisa Xasan ee Abgaal waa kuwan garoobada iyo gabdhaha inta loo kala soocay ee lagu wasaaya Masaayid Cali Guduud iyo Aadan Yabaale iyo Maqakori iyo waa gabdhaha lagu saaranayo Xasan bay ilma adeerihiin marka maxaa la isku dayay waxaa la isku dayay in hubkii dowladda iyo rasaastii dowladda ee dadka Soomaaliyeed ka dhaxaysay
إن مجع قبيل الله استعماله واللي هذا هوية هذا علي رعلي وبكهر لي سمع علي رعلي قاب قبيل بقول لي وصوره وتصيح علي قاب قبيل بقصوره وعيري ما إيسان دقال لي موايني أيغان أقلين بويرا أيغا شباب وارون هوية بقول كما سيغاشن وشباب قنع ستدي دالك هستان ما قررسا ملو البا أيغا هستا والله محمد ديق وارون تهي قبلها أبقال اللغوة صايو آذن يبالي إيو أدلا يكورو مسايد علي قدود إيو قبلها اللغوة صايو بقول كما سيغاشن وأبقال او لكلا ساري لو كلا قري ليري كوان وقرابة كوان وقبلو فذي حد انتاسا أقفل الهوية إن قبلو هودي يا إسلام هودي يا وايل كودي حوق لغوة هستو قرنب يدي اللغوة صايي دكان كيو حلو بحيبا لدكان كالداهر على سو وانا قيستين نن اوضا يو أبقالا كهد لايه ونو البوو دقيستي مقررسا مركا فذي حد تاسا أقفلان إن مركا هوبكي الدولة ده يدقاليه الدولة لماذا لغو هلي يا وحول بو مقع الصومالي لغو هلي إن ما انتين لغو دقال لما أولي هذو هوية دقال بو كجرا دولة ده وحيلة دقال لما يساق واريج أيضو أي تحيلو كاللغة دقال لما أيو dul ee boqolkiiba 90 uu degan yahay hawiye assalamu alaykum soo dhawow ee shigshigo waxaan ka hadlaynaa laba qodob baan ka hadlaynaa qodob wuxuu yahay hawiye oo dagaalkii u bedelay ama rabay inuu u bedelo inay qaab qabyaalad u dagaalamaan oo dawladnimadii meesha laga saaro maadaama ciidankii la burburiyay qaybna miinooyin loo baabiyay qaybna shirqoolo loo dhigay حسن wuxuu go'aan ku gaaray inuu yiraahdo tola ayay hawiyay dagaalkii uu fashilmin waa koow waxaan kala ka hadlaynaa nimankii isaaq ahaa ee ka calaacalaya burcay hargeysa iyo islaamaha mindiyaha wateel garow aan tagaynaa waxaan kala ka hadlaynaa kismaayo oo ayaduna axmed madobe aad moodid in ay isku boodeen ayagii villa somaliya soo dhawow waa sax waayo horta ilaahay aad ka raba fadhiyo nimankaan aan raalla ka qabto waa gartay marka ka hor maro nimankaan hadaan sheegayna magacooda oo hawiyaha waa gartay horta dad fiican way jiraan oo garanayso waxa yihiin oo in rag ay qaar ay ka xaraq waxay fadhay ka xaraqsay inuu yusuf iyo nabada oo inta aan toogar waa jiraa sabab anagu waxaan ka hadlaynaa kuwa siyaasadda ku jira waa kuwa kuwa ka hadlayna kuwa siyaasadda ka hadlayna anaga kuwa kooxda siyaasadda ku jirta waa gartay واغرت حبيبو ان الهي ما حد هوي او ماشي ما يفضلستان انا يلا رايد هان وحاتا اي سمينا هيان سومالي اي كتشتا اي نيي اسكو راعيني واغرت انا كلا دميو ودحوانا توق نقضو بدا غيرو قطو وحوشي انو صحيحو او تن اي مالكي ان او لوكن اي لو يطولكو ماشا ايو قصده وحاو بحارة هي oo laga badbaadiyay ilaa shan sano dib ugu noqdo waxa la wixii tuugaha cala laga amqabtay oo dib u leexanaya sabab waa gartay okay marka la calayaray oo maqalay warka la leeyahay wii uu yiri magaranaysa hagar baa jirtay had kor baan waxay tiri waxay aartay gabadheeda oo dhalayna nin boodi weyn noqotay boodi weyn ka badan gabadheeda looga dhali waayay hagar baa jirtay waa gartay markaad arkayso markuu xasan ku leeyahay fiiri xasan meesha inuu xamar ka tago uusan marraba lagu yidhaa dal xoolaya doogo bal ilaah baan ku dhahay burada lagu gabarayaa galmudug ayadana uu isku leeyahay wax alla wuxuu leeyahay xamar isku dir iska horkeen haddii aad demay dal xureeya oranaya dal xureeya waxa oranaya kuwa mabaadiidiisa aaminsan laakiin tola ayay buu leeyahay hadda maxas iyo aadan yabaala iyo masaajid cali gaduud iyo waa meeshii gabdhihii abgaal ee garoobadii gabdhaha inta loo kala soocay kuwana halkaa lagu wasaayo kuwana halkaa lagu wasaayo ma garanaysaa ma ciise inuu ku yahay dal xureey oo ilaahay dadka
واقرتي واقرتي مركا صومالي مركا صومالي لوكتا قبطو اقل ايه كتشران وحاجاتك عيرن كيانا وشيء انت لك او ترك لوكتا باري او روس لوكتا باري او باكستان لوكتا باري او يتوبي لوكتا باري او لوكتا باري يواندو او مالكا ستلاك كيدي او ميتا او لوي توكي توبر الكوهي أول لقب غاي عالم كله وبغاي كي أي بغض عيلة كده ستر سري ما هيك حسن ويمد بقدم بيز عيلة لتوبر عليه أما عيلة أنا بقول كسر ده عليه أما عيلة لولي يدواي منه يدور منه سويس تاعه منه ولا بقى قدم بيز نك هو نك عيلة كسر ماريت إلى ما يقول له عيلة حب اللي مرة منه وعيلة كولها مش كفاية فرقة جزر وحاسب يستي فرماجة مش كل حاسب يستي ويا تفرماجتك يا أخي اللي يدمنه كده إيه كيس إلا تمليه يسيء أوكي adii magacyo dadka kala musabka oo ku dulman dawladda intay go'aan gaaraan dadka ayaga ma laha magac samada ayaa ay dadka go'aan ka qaatay yiraahda dadka aan kamid maneen koobay noqdeen madaxweena Soomaali ma hakad ku aaday madaxweena ciidanka Soomaaliland leenaayo oo ciidan Maleysiyaad caalamka kama dhicin qof laga qaaday military oo loo diiday nin aqoob aqoonin oo ridi aqoonin loo diiday ay ku moota duwaba loogu talagalay aan ku leeyahay waa ciidan bal lama rabo waa loogu talagalay Soomaa waagartay waxa loo Soomaaliya kala dhigay meel uu kala tagay asaga markuu dad iskuul la isoo keenay iyo ay u joogay madaxana baday tan iyo maare kala doortay xasan oo xilbaad dhex fadhiyo uu dhex fadhiisan la yahay xilbaad inay rabay buug yahay chaabto rabay buug yahay wuxuu diyaarad iyo saaray yahay inuu gul caay joogo qorqor qorqor gurigiisa dab ku sida ilaa ku dhaasay fiiri gurigu martid ah buu ku sida halka soo isamaysi ee wabo ugu talagalay ninkan wajiba male wajiba kaamilihi baa liyadaa وجه كامل هبال لي هذا مفلت